waxaad ila dhegeysataan abdiraxmaan ciro ee niman aqoonyahan sheegana reer owdal u tagay bal waxa uu kayii bal hortawaa kay hadaba il h inaanu daraasada guddoonnay fariinta reer owdalna aanu guddoonay gobolka owdal oroodi may ahayn oo tabashooyin badan wa jireen hadaysi yihiin iyaa iyo horumar iyo saamaybsiba ns aalan qalbi furaankusoo dhaweynynaa waxaa isla garanay wktiga ku munaasibka hawshaas in iyadoo horeeraha laga joogo oo niyadsame lagu galo isla eego wxii qabsoomi karaya inshaaaahorta nimankaan aqoonyahanka seeganaya ee reer awdal ayaan rabaa in bulshada reer somalilan aan ka dabageyo horta waxaa ku jira nin la yihado cabdiramaan ducaale bayle ee aad wadagaranaysaa ahaa wasiirka maaliyadda ee dalka jaarka eenu nahay soomaaliya ee cafis loo fidiyey oo madaxweyne muuse biixi cabdi xildiid rooble oo cafis u fidiyy dabadeedna u soo galay gudaha jamhuuriyadda somalilan oo weliba aan la oran si bublic ah si diblomasi ah loo magaranasay cafiska loogu fidiye laakiinse waxa ayaan daran ah ragga nuucaas ah ina maanta ayagoo sheegana aqooyahan gareer awudal inay u tagaan ninka la yihaahdo cabdiraxmaan cabdulaahi ciro

maalintii lagu magacaabay wasiirka maaliyadda ee dowladda jaarke inu nahayd soomaaliya adiga iyo maxamed cabdulaahi farmaajo siyaasadiini ugu horeysay waxay ahayd inaad somalilan kala furfurtaan waxaynu ognahay ragga bariga gobolka sool dhabarka kasoo taabanayay ciidamadana u dirayay ee la taraya iyo tobabarkooda inaad adiguna qeyb libaaxle aad ka lahayd arrinka أو أت كل هاد قبل بحلا وحن أقنا هنا تكون سياسة تهين نكلا محمد عبد الله فرباج سوري <applause> إقرأ اللغة محمد عبد الله فرباج سيدا درتيد ما ترى عيسى حسن فشل ماي لكن إذا أفرق فوط أمام متشان أقويها كرر أوضل أقويها كرر أوضل وضد halkay u badan yihiinna waynu ognahay markaa cabdiraxmaan baylo ducaale iyo cabdirasiid xassan matan iyo qaar kaleo ayaguba hadee aynu ognahay waxa ay ku nool yihiin aynu ka warhayno macal asaf aadio aad baa ugu xunnah ninkii shalay nii bahdilayay marku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka waa cire ay nii bahdilayay eelahaa reer owda loo jooji maayo ayaad maanta isku soo agsawurteen igu sawir baan maqli jiray laakiinse aad iyo aad waxaan uga xumaa niman brofesore sheeganay ohanay b h d baan ahoo master manahaistayo oo maanta ninkii shalay bahdirayay qoraal cabashaa u gudbiya cabashadeena waa sida idinku ilaa yomadin ma cabashaad ku jiraysaan idinku markaad dhalateen ma cabashaad ku dhalateen oo markaad dhimanaysaanna ma cabashaad u dhimataan

waa ninka somalilan magaranaysaayo soomaalia dagaal kula jirta ee soomaaliya soo raacay waa ninka isku dayay inuu burburiyo jamhuuriyaddan barakaysan n anugu dadkan reer owdal ummadda ilaahay maskaxda ayay siyaasada ka fahantaa ayaguma futaday ka fahman aniguaan gara waayon waayo broblemka jiraa wuxuu yahay waaba siyaasad baynun eeg aqoonyahankoodao siyaasada ka dhintay bal eeg haddaa

بلاغتا مركا وحلونا نهرير <applause> سومالان وحان وحطينا يا عبد الرحمن بين الدعالي مسكح محمد عبد الله فرماتشو ويان او مانتا عرا لكو لانتاي اينو اغن عرانا كم دي هاي داتكا سومالي وين تاو اولا ليا ربانا اينو سومالان كاديغو دولة قبريت كي لحاد لكي سألنوغو يالي مين تاسو <applause> marka waanlenaha y reer wdal aqoonyahanko naha iy waxaas yaa m dadka lagu orkacsan war seretin b diiday markuu ah guddoomiaa baarlamanka sidmnm gas sidi oo al aadgu lediiin nothi inaadugu tiraadan ma ah cabdiaid asanmtnwanna n siad ku fashilmay waa nin xanuunsan ogdad aba wayn ognaa inkast d afahin dheerad kasii bixinn bma baylo duaalna waynu ogna makaxdi maamed abdahi farmaajo d haa waalaga soo daaadari irkii ka dacay london ekarint maamd abdlaahi farmaajo io ibiga wadan a ku siren taas ay ainkakenta in maantala kulmaan ninkalaia kaa g waaaadiada jamaa somalilan hormarka gaaday a midnso dhawann dhowaana waxaa bilaabanaya maadaama oolma garanasa dhagaxii la dhigay safaaradda jamhuuriyadda somalilan ay ku lahaanaysa dalka etoobia aasatan caasimada adis ababa guushana waxaa iskale wasaaradda arimaha dibadda iyo weliba xukuumadda oo garwadenka ka yahay madaxweyne muuse biixa cabdixildid rol hada wasaaradda arimaha dibadda waxanu ku buurinanaa ama aynu ku dardargelinaynaa heshiiska ee m ou ga ahaa ee is afgaradkii

soomaaliya lamber won ka dhigto annagaa ka horqaadanay dalka la yidhaahdo libya berigaa bal u isada haddaba maanta tiibay taagan tahay somalilan annagoo ka go-nay soomaaliya ilaah baa mahadaas iskale maantana dawladda israa'el noosoo baahatay bal u fiirsadadalkga waxaa waajib nagu ah inayna siino toddobaatan kilomitr oo isku wareeg ah saldhig milataria halka inay ka samaysato siday danaheeda ay uu ilaashato marka ayadana noo ololeyneysa aqoonsiga ugu horreeya dowlada dalka etoobia aqoonsiga labaadna waa dawlada israel iyo saddex iyo toban wadan oo magaranasa diyaar u ah mar alla markay etobia sidaa ay ugu dhawaaqdo israelna ay ku xijiso inta kalena a ku wada raacayan